agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo ka hadlay shaqaale laga caydhiyay wasaaraddaasi waxa warbixintan mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Maxamed Aadan Dirir. agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Maxamed Aadan Ilkacse oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Kalsan ayaa ka hadlay shaqaale ka hawlgali jiray wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo laga joojiyay shaqadii ay ka hayeen halkaasi. way run shaqaale shaqeen muxuu aha mushaharka laga hakiyey ayaa jira sababta looga hakiyey wax weeyaan qofkii markaa muxuu ahaa shaqada dee ama googoys ama cabasha ka timaado sharciga shaqaalaha marku dhigayo waxa weeyaan nidaam baa jirta loo maro taana waxaa jira guddi wasaaraddu muxuu ahaa wasiirka wasaaraddu saaray oo ka shaqeynaysa muxuu ahaa reform baa ladhahayo arrimaha shaqaalaha markaa macnuhu waxa weeyaan anoo qof shaqaale ah oo miskiin oo shaqeynaya sabab mushaharkiisa looga jaraa dambaba suurtagal maaha dambina waaba dambi waaba ciid waaba rabo xilligii ilaahay la xilistirayay waxaan leeyahay qofkoona mushaharkaaga xalaasho muxuu ahaa qofka googoyska ee aan shaqada imanayna ta waxay mataqaanaa macnaheedu tahay in wixii tallaabooyinka sharciga ee xeerka shaqaaluhu dhigayo waliba iyadoo tahay anagu aan dhiiri gelinno dadku inay shaqadooda qabsadaan oo mushaharkooda xalaalaystaan oo caruurtooda xalaalaystaan anagu wasaarad ahaan ka mas-uuliyad ahaan qof miskiina inaanu dulmino marnaba dee maajibkayga ma anagaaba qaranka tahay inaanu u adeegno oo xaqooda hagaajino oo anagu aanu kaalin ka qaadano marka waa intaasuune wixii kale warxima tashiila dee waa arrin iyadoo aan muxuu ahaa markaa wasaaraddana si ay u dhisanto dadkii ku qorna ha u shaqeeyaan haddii aanay u shaqeynayna dee qofkii waa in nidaamka sharciga laga maraa agaasimaha ayaa sheegay inay jirto shaqaalahaasi oo tiradoodu dhan tahay 53 qof oo hakad laga geliyey mushaharkii iyo gunnada ay ka qaadan jireen wasaaradda warfaafinta waxaana uu intaasi ku daray maxamed aadan ilkacse agaasimaha wasaaradda warfaafinta soomaaliland waxa uu uga digay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda inay u shaqo tagaan meelo kale iyagoo ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta soomaaliland adigu waa 53 qof roughly laakiin 53 qof laakiin waa arrin soconaysa weliba oo ama taqaanaa maegmaha eeg cadaaladii horta waa xanuun horta isbeddelku waa xanuun badan yahay markastoo la islaa change sameeya aad buu xanuun badan yahay marka waxa weeyaan kuwa laftooda cidda cabanaysa wixii cabashadood macquul ka tahay marka la dhageystay gud waa dhageystaan ta waxay noqonaysaa markaa in dee ilaa islaam baa la yahay la arko muxuu ahaa wax jira laakiin de qofkii kale sifii sharciga ah ee buugga shaqaalaha sharciga hay-ad shaqaalaha dowladdu dhigto ilaa horta arrin baan idin xusuusinayaa shaqaalaha la iriyay shaqaalaha loo qoray agaasimana ma eri karo mana qori karo wasiirna ma eri karo mana qori karo qofna laakiin sharcigaa qori kara eri karana farsameeqaanka xumey tuulkiisu wacnaantaa qofku markuu kogoys noqdo ayuu dhahdaa anaa lay jeedaa ama waxba lay jeedaa marka waxa weeyaan taasaa ugu dee qabiilla sharci ma wada qabto qabiilan sharci ma wada qabto mana wada qaban waayo waxa weeyaan mataqaanaa cid laakiin sida kale sida isugu qabiilka yihiin waxa laga beenay xagga kogoysnimada isugu qabiilka yihiin laakiin xaggan kale de aanay mataqaanaa kamooda noqon karaan marka waxa weyaan dadka shaqada cid baa xukunta waa la kala sarreeyaa waa la isqiimeeyaa dabeed xaadiris baa jira duruubnadan baa jira wax baa jira marka cidihii checkliska dee muxuu ahaa googoysnimo iyo ma garanaysaa lagu sheegay muxuu ahaa xilgudasha la-aan ee lasoo gudbiyey ayaa guddigii fadhiisteen dabeetna hakin ayaa lagu sameeyey waana warran iska dhammaanaysa waxaa kaloo muhiima lacagta FM-yada oo maalmahan wasaaradda marka laga hadlayo barbagaandada ugu badana lacagta wasaaraddu waxa ay ku wareejisay wasaaradda maaliyadda waa markii ugu horeysay abid erig abidan isticmaalo waliba ku celceliyo lacag FM-ya kale oo la qaaday inta la qaado wasaaradda maaliyadda lagu shubo dabeetna nidaamkii nidaamka la maray wasiirkii u horeeyay wareejinay Cabdi Ilaahi Maxamed Dahir Maxamed Aadan Dirir telefishinka caalamiga ee Kalsan Hargeysa